When you feel it's hopeless, when you think that you've lost all, I will take your hand and we'll rise up from. And وان قوليها شعبك اي اوبك ستنا او هيليا تريو صوب اسلام نوضو انا غرا نو هيليو او وناغ نغا كشاقيا او وناغ ندحدقا او هسكو كايا انا غرا نسهور ايني هسكو كايا لاينين اتري والال الهيا كا اجرسيو ما انتي اديغو كلا سومالي وي كويريهين مقرد تتصاوح او غريانين واي كويريهين een marka waan ku duceynaya walaalkayow ilaahay subhana wa ta'ala achar ila sanada qosiyo adigoo kalena habadiyo in dhalinyaro ah oo caadifad ay ka maqan tahay xamaasad jahiliya xamiyata xamiyata aljahiliya ya rasuulka allah nin weydiiyey wa rajulun yuqaatilu xamiyata ninu dagaalamay xamiyo ficilo midu dagaalamay geesa lagu dhaw midu dagaalamay yani ayun dalika fi sabil kayba jidka ku taagan xaqa qala man qatala li takuna kalimatullahi al-ulya fa huwa fi sabilillah tu dagaalamay la ilaha illallah inay sarayso kaasa jidka ilaahay ku taagan kaasa xaq dagaalamay waxa kala dhan waa baatil naam waa baatil marka walaalkayow adiga iyo dhalinyarada aqligaas ku fikiraya oo حريستا يوناك حاتر 2023 ولا مريه ان شيخ جزاكم الله خير الله يديك العافيه طول عمرك ان شاء الله ان ميسانك حسناتك الله يكون بدره هذه دمان انت وناك كشقيسه سومااليات با عمره دليره له هوان له ان مديري مدوين بله ان وين هورنت هاي ان وحا باهيه انه كينيا اما ان باهيدو نبرتي وحي دولتها انتي Soomaali ku dhacday dad badan bartay waxaan 30 sano iyo 2 sano ku hamiyeynaa dadka reer wqooyiga ama dadka dowladnimada aan Soomaaliland 23 sano doonaynay inaan caadifad naga dhamaato xumaan naga dhamaato inaan helo dad walaal ah caadifad naga dhamaato dumarkiiba caadifad wada sheekho durbaan garaacay bal ila daaw waan ogahay bal ila daaw dumarkii Soomaaliland waan فيري ماشي تشوغان فيري كاربدي العصعص ماشي هو غربة aan shiikhow aan kuwan iyo kuwa kale baa way hargeysa horta meeshu aan waxa weeye aan dhibaatooyinka Soomaali ugu badan marka Soomaaliland ka timaadi caalamka kale kama dhacdo af Soomaaliga inta ku hadasha dilka waxyaabaha dhaca qabaail kale ee siyaasadda leh waxa arkaysa dumar ka huriya number 2 talaay baayay la dil la qabsay kala sameey Soomaalida ama intii la badan dhalinyaro intii aan dawladnimada ku soo koreen ama intii waxbarashada ku yareen ama diintiba ku yareen reer waxa laha qabaailka ama qeyrada ama tolayda ayaa ku awood badatay waxay u fududaysay marka chance kasta oo sheeydaan kun uga faa'iideysanayo dadka aan wax weey il leer garadka ahayna ay yani ay aad ugu yareen in sheeydaan kuga faa'iideysto dadka Soomaaliland ama anigu aragtidayda muwaadin dhalinyaro ahaan waxaan qabnaa dumarku nooc walba ha noqdaan caadifada ku badan waxa ku badan tolayda ku badan meel walba ay joogaan ama Hargeysa ha joogaan ama Burco ha joogaan
ama garoow ha joogaan, ama muqdisho ha joogaan, ama gaarisa ha joogaan, ama jigjiga ha joogaan, ama jabuuti ha joogaan. Waxaynu kala simannahay dhaqanka soomaalida, tolaayay karay cayn karay, markaasaa la iswada gejinaya. Italbaaska iyagu waxay isleeyihiin wax wanaajiya. Oo waayo maanta anigoo muwaadin Soomaaliland oo doonaya Soomaalilandarko dhan inay daacad helaan, cadaalad helaan, walaalnimo helaan, wada noolaansho helaan, kuma dhiiranayo inaan mid kalena dhibkiisa ku farxo. Waxay faraysaa muwaadinnimadu inaan ka burco, ka buurame, ka hargeysa, ka laascaanood inuu yahay muwaadin walaalkay ah, dhul ilaleh. Nimaanu yar sheekaysano, yar kaftoonayo, waa nin dhul bahantaa. Wuxuu yidhi 7 ayayaan isaa ka galaa. Ama dhoweyd baan meel galay, wuxuu waxaan si barwaayahay, haddii imi reerkaas tahay imi maag. Dadkaagiba way saaqayaad maagtaa. Xamdan kale wuxuu yidhi qaar adeer radii baa lagu dilayaa. Isagoo keliyana maahe. 100% waxaa la helayaa dadka deegaankani uu dhalay. Xagga kale 100% kale la soo helayaa ay isdhaleen. Waa ummad horta noocaana ummaddani. Kuwa xaggan talaayay, talaayay ka kalale labada dhinac kale ee la galayna waa iyagii. Cidda dhimanaysaana waa intii ay dhaleen. ila nin baaba xabashi iyo chinese iyo indheer iyo xaaba loo layidhahda meeshu way ku dhinteen cidda dhimanaysaana waa iyagii way soo barbaarisay way soo kurisay way kusoo dhibtooday balcaabad bay u gashay yaayay u iibisay bala rafaaday geel bay u maday hawd bay la martay mii bay la martay magaalay la martay waxbarasha wax walba way la marat ugu dambeyntii way khasaartay waxay tiri gala xagaa la gelinaya abtigii baa adeerkii laga horgeeyey ina kala adeerkii isagana abtigii laga horgeeyey waa yagii horta sheekh markaa cadifada dumarku waa halkaa xisaabtooduna halkaasay taala laakiin inta wax garadka ayaa ragga ay dhalinyarada ama dumar farabadan oo raggaba ka caqli farabadan oo dhaama oo garashada iyo aqoonta ilaahay baa dadka u kala qaybiyey way buuxaan kuwan la hadlayna waa kuwa somalilan iyo cidda aaminsan mabdi'eedana kuwan la hadlayay wey haddii aad somalilander tahay aad maqlayso halkan ku jirto laga yaabaa inaad aamin weydo ama aad fahmi weydo hadalkayga hal mid aamin haddaad u baahantahay somaliland qurux badan 2 iyo 3 sano lagu soo tabcayey nabadgelyada iyo deganaanshada haysatay waxaad ku sii barbaaraysaa waxaad adna ku sii deganaanaysaa waxaad ku sii nagaanaysaa markaad cadaalad samaysid walaalkaa u naxdid muwaadinnimadiisa qirtid inaad ka awood badnayn inaad dowladdaada dhaliili karto inaad madaxweynahaaga dhaliili karto inaad mucaaradkaaga dhaliili karto markay gudaheenna tahay somaliland haddii ay noqoto wixii dabadda inagaga yimaada dadka soomaaliyeed ee aynu walaalaanahay dowladnimo dadka soomaaliyeed nacayb kale inagama dhexeeyo dowladnimo iyo siyaasad baynu isku haynaa niman badan bay weydiiyey calanka soomaaliya marna dadka lagu xidhaa marna war calanka maanaan diideyno soomaalinimada iyo calanka maanaan diid calankii weli waxbaa nagaga xidhano dee iyagana namay weli soomaaliyana kumaanaan biirin kamanaanaan go-in nimaan weli sidii isu haysano ayunba calankii dhibku nagaga taagan yahay soomaali nacayb iyo cid nacayb nagamaa laakiin beri haddaanu kala goono hargeysa oo dhan wada calanka soomaaliyan ka dhigaya gebigeedaba burcaan kaga soo bilaabaynaa boorama meel walba waxa la cid baa lagu xidho sereeraa sheegaysaa maa dhulka ku sharaxda xamaam ku sharaxda laakiin iminka weli waynu sahaynaa siyaasaddii baana ku kala bixin midha laysku hayaana waa taa soomaali nacayb nagama dhexeeyo walaalnimo iyo jaarnima naga dhexaysa dad aanu isna hoysku dhiigahay baa naga dhexaysa dhaqan baa naga dhexeeya 100 waxbaa naga dhexeeya laakiin hal siyaasad unbaan isku haynaa soomaali diin ma nihin soomaali nabcaanna ma nihin midna ma nihin intanas istaraatiijiyada siyaasadeed iyo mabdacayaga ka gaadhan unbaan doonaynaa soomaali inaan nahno walaal ismayna nicii waxbaynu kala leenahay wixii nahay isla ilaahay idin barakeeyo annagana wax ayagaanu haysano maalintay timaado ee muwaadiniinta soomaaliyeed ay fahmaan midnimadu waxay tahay soomaalinimadu waxay tahay anigaa burca iyo hargeysa ku dhashay 5 soomaaliyeed baa kula duwanay laakiin intaad adigu intaad dambi adduuniya aakhiram intaad waxa weeye liqday oo bi'isay oo dumisay igu tiraahday magana soomaali nacayb soomaali sii ordaya dumaaladu nacayb yah calan ku gubaa sidan u yidhahda 5 soomaaliyeedna heli maysid waqooyina heli maysid adiguna taada ku filaan maysid laakiin maalintay noqoto wanaag iyo muwaadinimo iyo dad soomaaliyeed oo caafimaad qaba la helo koobaanka ahay qof caafimaad qabaan ahay dhiig soomaaliyeed baa igu jira waxaadidii rajaynaynaa walaalnimo jaarnimo wanaagsan qolyahan koonfurta oo qayladii naga badiyey oo irisium keenay oo daarood ba ku hayo dee irir baa xukuma dalkii haddii irir ku jiro xataa nasabkan anu bani hashim ma ciraaqiyiin baan u haystay anigu isaaq marka wixiiba waxay noqdeen marka dee irir bay noqdeenoo geyr cusub nimanka daaroodka waxaan ku arkay
جيركي ده دارودك انت اللي قلت على كل هي تلما يعني مشرتين بو قلت هي على كل هي هرتي هرتي مركز شقي وي كل هي قبل الله فجير لو هذا موقت جير تري بو قلت وريا وحنو ميانا دارو نقونا انين مان كم ميانا ماذا كم ماذا قلت وريا وكسر يا دارود بو قلت وريا ان فيري هذه إن كانوا حلال يعني والله وضع الشيء ورد ولا السياد بردالك ما حكم ور ولا المشرتين ما حكم ور ولا الألبان ما حكم ور ولا إركي ما حكمه ور بل إركان أنت صوت وبقرت يوم ونقض وقوي يكون فرد وضلك النوبة باديات إر تنا السمالة خذي ورمتحي أو كم أيوة النقض الصومالي ومدين سنة كونفر وقوي يا حتى بالبانتا ولا رعسين النايو يدونكو باش دحي بقرطو يا كنقط الماش لكن نمن كان بالبانتا ايغنا وحي ربان او يالا او علن كا بلوغا يا صومالي نمدي بي ربان كي يالا صومالي نالنين هادو حد استيت كان علن قوني ولي صومالي نالن علن قوني يلان كرتا صومالي نالن علن كيدي بي يلان كرتا وحوين ما مرضا يرتا توحيد كان وكو غران كرنا كيف يقدر رمبا بدل كرنا يوم اللي عصبان كان سكرنا مركب ولا لا بل إير كان الشيء هاي أو هذا شد بيسنا أنا هو بفهم الآن أنا ودري دارود وقرني صدري أو دور دور بلد دريت بدارود كلفت كسر الشيء سان تاريخ القوة هاي نوع حرفون يبين منا كانوا بل ولا أنت كانوا بل كون مخد الشيء أرجيس مدوبه ولا المحل ودي ده يا مقع أبو بدنا يكون فرق استعمالان ومقع إساق waxaan ka saaray in raxan weyna oo kula isaaq baana in markare marka oo kula isaaq baana nin maarata reer tamaamay jeeb oo kula isaaq baana iyo maalo kala wulay waa dib marka walaalo marka wax dad waa wada dhasheen inta idin kula iska deysaan reer konfurka dadkiina u badan qadaad weyn iyo baajuun iyo magacyada jimi oo aad u bixinaysan oo mar mar qaar qadaadkayga diriyay waa subaxnaa san san ashaar tay marka nagu yar tafto war kugu darnaa sheekh oo aadna dabdaaf noo sabay waas miir yaa la daarka faysal ali waraabo iyo qadad weyn aniga soo dhobe iyo qadad weyn waa gooro muqdisho sheekh kuno laan jiray astaghfirullah aa ka fadhay dad faysal oo ku salaam aad arga ali yaa weyn ah mustaqbalka faysal ali waraabo aan haajin aan card waxa baa aragtida ah bal in kaan niyo nuu cusub idinka ma in ku cusub yahay mise idin dhulbaantay irir ka la sheegay ya idin dhaw bal anuu waxaan waan fahmi waa waxaan waan fahmi waa aan adan kam waadilin ama inta nala aragtida Soomaaliland ka nahay waxaan qabnaa dad badan waxa u shaqeeyay waay kaadha fara badan Soomaali marka la doonayo wax in la fuliyo ama barnaamij la fuliyo وين الله تما هذا واحد بالشدة كي يبين كرتوا عقلي يجري كرتوا. and مركها سمعلي لان وحياه فر بدن بقى حالد مع الناس عارض كتاجر النقطة. لا يسوق ترى قال لي برنامج شيو بروبلين إلا فرع. وحن عام السنة هاي أنا وسمعلي إن ما دي شيء سجيج قوم بس سمعلي. لكن دولة نمد سمعلي لان در بانكا هاي والله بيصدق سنة كهرباء بانك تجي. ما أنت لا يجمع دعوة أنا يير سمعلي يكاد العقد قبائل بوا كتجي بقى. Soomaali nimadii iyo dawladnimadii baa idee qoyda ka tagay maanta kaad lay marsada ama la ishe maxaa ninka muqdisho aad iga sheegaysa class aanood baa deedad iyo ehelbeeyga dhowdhul aan wada leenahay qabaa ilba marka laga yimaado dunidu wax isticmaasa waxa la yiraahdo ama caalamka horum mara etapsi waxa marka waxa weeye ninka dhulka iyo deegaanka ilaale ayba wax aad taabsiin karaya nolosha kaasa hata marka gurigan dab ka baxsiisan yahay dabka kala looga soo qaadi karaa iyo gaaska dunidu saasay u noosha qabaa'il yar yar haday noqoto kaarki ugu dambeeya Soomaali xuquuqta weeyaan baan u maleynayaa ee la jecleysay maanta Soomaali inta nabadgelyada ku nool ama inta waxa weeye 30 sano u dambeeyay dowladnimada ku xana qaaday ama Soomaalida xataa iminka soo laabanaysa loo baahnaa dowladnimo iyo sadna sano wixii dhacay laga baabiiyo oo xumaantii la baabiiyo oo dulmigii la baabiiyo maanta dadka abdhay lagu wada sameeyo program cusub lagu sameeyo ayaa hadaba la yirmay kuwan ayay sii soconin
كوان هالكود صدنا صغيرا قناة السيل اللي قاعد مركا هو كارر لا استعمال ايو عيد الله لي عيد الدنيا ويتش تامي جرتو انو سومالان دربان هو الدنيا يومي جرتو واي انو الدولة نماي ديغدا هوبكي وان ديغا قبيل كينا وان ديغا دولت بان كود دبا فايلا غر ايا غر دربا قلت ايا السحبا دليل وان كويا لان كرا يبلا آدم بان هو بشر بانا والله يقول دليل كرا وروح انا تبسعتها هو بقلت لكن وحنا سكت دقي وحي كرا أورانا الدولة نما أمبايري خاص فريستا كار كار الحقنا يا وكسور شيء ده نتك الدولة يا إني نوهيليا سومالي لان تشعل سومالي لان دولة نما ده تشعل دقنا شري ده تشعل وحي نوهي لين كرا يان سيدة وناك سنة كوا كلا أو حوية سومالي لان در كأي دول كان ما عندك مشكلة دو كتاعن تهاي إني ناس نادان يقلط هليان وده ياشو دي عقاشو ده أصو ديران wadaadadooda u soo diraan, siyaasigooda u soo diraan, heshiis naga dhex abuuraan. Laakiin reer hebel baynu isku nahay annana caawin mayso, kuwan aanu ishaynana caawin mayso, kuwa kale aanu isqaban doonana caawin mayso, iyagana waxba tari mayso. Waa kaadhar la xuqanayo, waa kaadhar siyaasadeed. Waxaan qabaa inta aragtida ama siyaasadda kursi meel doonayso. Somalilandia dagaal sokeeye iyo qabyaalad iyo dowlad la rido iyo dowlad awood adeegsata iyo military adeegsata iyo diyaarado iyo kaara iyo bixmiyo shacabka ay sawad soo aragteen idinkuna diyaar uma tihiin waxaas wixii shalay dadka awoodisteen inaad samaysaan oo magacii iyo calankii Soomaaliland berito la dhaho wakaas calankaasna ku laayay qabiil baa iskale waana la xasuuqay in maalin dhowaan waxaan arkayay dulbaantiyo ayaguna la fahambaarsan qabuurin yani qof haya xabaala wadareed iyo soo sawiraya adduunyadeedu ma argagax ay nagu noqotay kullig iyo ma garad qabruhu walba inta ku aasan nambar lagu soo qoray sheekadii marka waa ila meereysa unbaa meeshii baa taagana wax ilbaxay oo soomaaliya yacni dhaqankeenu wuxuu ku dhaqankeenu wuxuu ahaa reer guura ceelka biyaha iyo cawska ku dagaalama daaqa ku dagaalama geel kala dhaca lo'da kala dhaca laakiin shiikh la fi hore ma anagu meel weyne miyaan soomaali maxamedu sheegi macal ku hore inaan anagu meel weyne iska xareysanay imiga ma xareysanayo baato xareysanayde dee laba kun iyo saddex iyo labaatan soddon sana filimka waxa weyeysay marka saddex iyo soddon sana waxaa rusnimay iyagoo imugisdan looma baahna maanta caqliyad cusub baa loo bahay istraatiiji cusub siyaasiyad baa loo bahay sheekh abdul baato wari gaadhay fariida wey dalka aftabay war wuxuu yidhi dhowr iyo soddon sana dhex baarsanay anagii baa ku daalnay culayskooda iska tuurnay waa idinkuna imika xabaaranin oo lafa dambanayaan ama qof maxaaban u laynayna lafaha kan abaartu shaqo abaarta ka war iyo gaajada ka jirta soomaaliya waxaan isweydiiyaa imika kama hadlayo laakiin maxaa kotaka sare ee soo socda maxaa noolaan doona iyo say u noolaan doonaan miyigiiba tegaysaa waxaad arkaysaa inaan ceelna u maqnayn cidina u maqnayn nidaam kasta iyo dowlad kasta iyo deganaansho kasta oo jira musuqa cadaalad darradu way buuxi dhaafs waxaan nasiib darra weli aanu taraawrish nagu ah annagoo dhalinyaradii ah waxaanu doonaynaa inaanu helo caalamka la tartanno kuwii qurbaha nagaga maqnaa dhulkoodii kusoo laabtaan dhul degan kusoo laabtaan dhul qurux badan kusoo laabtaan dhul deganaansho aan colaadii ku jirin kusoo laabtaan haddana way xidhmilacday salaaddu meel bay ka xidhmilacday dadku xaaraan bay cuneen baan isfileynay inta badana dadku quraansaar bay wada baahan yihiin diintii baa ku yaraatay wax badan baa na fasakhiyay howlo badan baa nagu furan abaaraha soo socda ee aan waxba loo sii diyaarsan baa kasii daran maanta gu hadduu da-o shan sano oo dambe da-i maayo reer miyigu waa maranaya reer miyiguna magaaladaa ku nool dadku way isku nooliyeen soomaali meelay joogto af soomaaliya ku hadashana waxaanu ku dhiirinaynaa ama aanu usoo jeedinaynaa war bar waxa la beerto war waxa la qoto war ha la shaqaysto cidina inooma maqnee ha la shaqaysto nin walaba meeshaad ku nooshahay dowladdaada la shaqee oo dadkaaga la shaqee oo qabyaaladda iska daa reerkaaga haddaad doonaysid maanta inaad u doodid oo aad doonaysid xil dhibaan maalinta dhulku barwaaqaabo laba xil dhibaan baad helaysaa adigaa dhargaya waxbaad baranaysaa gaashada iyo faqrigaad ka baxaysaa laakiin hadday wax walba ay kuu noqoto reerkaaga ama qofkaaga waxaad ogaataa qofkani berri tiisibaaba imana uu iska tegi laakiin adigu waxba ma haysatid biyihii meel reerkiinu ka caba ma haysatid meel qurux badan oo aad ku laabata ma haysatid qurbahaad ku baabi'i darafkaa ku dili subax barba waad jarmaadi habeenkii markaad soo laabatana waad kala dhici subaxii waad kala yeeshan dadaada halkii baad kasii qaadan meel aad aada ma jirto cid ku maqanna ma jirto haddaba inta dhulkii ku nool wanaag iyo walaalnimo iyo inay wax qotaan iyo inay shirkada samaystaan inay beera beertaan war dhaqaalaha ugu bixiya
وهوبك كدايه ورنتا وشاغا وقبيالة دميري دين ميسو وح الله لا وحي انترس عم تشرتو انت دقنا ويسير بابي ان انت اتكت من وي بابي ادونا قربان كنا ما نكون بابي هدو بعيدها ارسنن خير بس سيدنا سمي الشعب نود هو بس سيدنا ضدك سمي اسلينيتا اسلينيا اود منه حتى مدحني انه اود منه انا محرك اوطريه قالك اوطريه ومشكلة قالك الشركة ولا واحد حراج دكتي ولا كلسوني حراج كلسوني إلى دكري مكة كلونكي معدنتي الجاز في الشيخ ان لما يا لو طلق قالك انا لقى قحيو فرتو وانا سلمي خلاص بديس كونفر رتبان شيخ وحي بقى إذن كسر على إذن كنا عارك يشتغل التقضية عن كان عشرة صدو بقى يهبر أول يقر حيث سبيلو هبر أول بقى يقول صدو بي براك صدو بي هو ده قال لما إيا إنجو أويا دي كونفورتا لقبي يالا إذن كنا مشاريع هاي أدال إذن لي شيخ وحان هو تصبح في فرمية أم حاكينا واكنا دكذا هاني خيرات كان يبطل كان معدنتي سي بترول كسي وبوحو كان يرضي ما أركان شيخ هو حبط دان لا هذا الموسى لا هذا نرجع نقول سومالي ولا بقول له يسني سه عدك هو جاره يا لا هذا الموسى وأنا هو جاري كرام موسى ورعيد ما أدري بس صار وأجراديد حتى مديدين جوجل نبضين وأجراديد مديدين صل سلاطين تي أصوات رت موسى ما يسدين والله يسدين وروح هوية ادفع بالتي هي أحسن ورسومالي واحد العدالة كلا رغونا الروي مدقو روي حاجرة أدب الحوار هبل وضوضو روي حاجرة نغوشي إيشي كورغورتن كهبل وقلو روي حاجرة مركا لايس قبطو السي عبب يعني وحي على بدن بالعيرية وار أم ميلوغ مدقو وار بعيدة ماذا انتكال قاعدنو كراديادو يا نبضونو دو كي صوماليد مديدين ورا ما ان اسراعنو اما ان صومالي كو دبيرنو انو روغوي اما ان ما رغت ما مكونا غد سنو اما ان ان كسو نقونو شروطي كسو بيرنو وحا ودالي نايسي على خليف غلي تيجري واردي صومالي لان لو دنياي واردو البان تو دارو دو حيدين ما يقول ديجري والن يا بيجري تيتت كوالا لايو لايو وحلا ييبا حيتك يا دي لا يا دا تولد وها زناوي هبك صور كع لكن انا ما دول بانتا يا جفوي دول بانتا بكودي ودد كودي كلا يري عن ور وعلى ان سومالي لاند انيو كنت اجي او دستاي او استاكسدي او كطل بطي انا ودد كقبين او غبدا يو قدوميه يا سرقالكا اساقا ام سومالي لاند ركا ilaahay to korraqsaas wiif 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 ugu xaroonaya gabdhihii guursanayo iyo shuruudta qaadayo ku xaroonayo ku banacsanayo wax walba sharaf wax irir leh iyo wax saaq leh iyo aanan maqlin taarodkii calankoodii bay tasiibeen bay kii saaq taageen waa mida wax sheekada irir keenay oo dad doono isaaqa irir irir ku kalifay anuu ma garanay isaaq xoog kuma qabsan حيرت بكويمة دي بالتكس يا سياسة أما ريجينك أما هذي لا يقول مايو تقبائل كي أرد حق علي أرد حلوشي والباندو هو رجلا يلا كشدين لكن رق تراكيل نق نقميض له أم حيل أم حب أم مال حب أدك زعوب ما أدك زلك أنتي كرنا ساسي كو آم صناعين او اي كوكا او قدن بيا البانتي لحدي سبع سلاي البانتي بات شبهة سمايستي البانتي بات تولو تولو او قرقو اي ما انت اي البانتي سوي مهدين واتو عايستين كني اي جان بوعا كتري وعا كتري واقا بحين البانتان هل نعابي دين السير كنغان كتشان اي نعابي دين قدية سمايستين ayagoon ku dhawaaqin ba wixii ba xabad bilaabat xabaddii markii dhacdayna war ay joojinaa la yiri lama yeelin ceeb baa dhacday weliba magaalada lagu jiraa la yiri xabadda joojin lama yeelin waa isku fara baxsaday dig iyo damta la iska kor meydkii baa warmay dhaawacii baa warmay gablan baa dhacay agoon baa dhacday sayda la qaaday magaalo dhan baa qaxday wasiiru daakhiliya kiyaarimaa gudaha agagixisa weye simad وأرسنال
وكوي حق جيرك يا أقل أيام فيو ونكا قال يا راد كويس ورواتك كي وشعب كي ودقيق كي أروح كحنا ولا أروح دعي ورعي بتدعي أروح أشتري الدينير هالك مين الغوص مين وروى إلكي وروى تطكي وروى وروح كان يدقن كي إسلام كي يفتين تينا شو حكومة حرام نوي قال هذا يدو يسمى دو وحفي عم بيكو حدي ورسالاتين تمان ناديريني وحينا مضى تام كرسوني دي كلهم طي وحبت دي إسلام دحية دا أوز جورعي أوز لايي عقل ماء بديو رعيس عقل ماء والشعب قريبا دي أقصى نقدين والسكولة دي هفر مين وردان يرى أن أكس سكولة دي أكون نقدين جامعة دي أكون نقدين وارقنع سيو دي أكون نقدين وارما يردو دي هفرتين يا لكن تد كيما وحا جانس لوسي يدغى ما انطبع Yeah.